magaalada hargeysa waa caasimada somaliland waxaa maanta si weyn looga dabaaldegayaa dabaaldega xuska 18 May ee sanad guuradii 72-aadii kasoo wareegtay markii ay somaliland xornimada kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray soomaaliya. Odel halkani waa wadada halbowlaha u ah caasimada hargeysa ee somaliland, waana wadada sida tooska u horumarta madaxtooyada somaliland. Haddaba dadka marka aad ku sugan tahay goobtani waxay indhahaagu qabanayaan dadweynaha kala duwan ee ku dheqan magaalada hargeysa oo si weyn isugu soo baxay dabaaldega xuska 18 May, isla markaasina ay ka muuqato shucuur wadaninimo. Dadan ayaa daawadeel waxaa maraya hadda kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliska, ciidanka milatariga, iyo kooxo soo bandhigay dareenkooda iyagoo si qurux badan uga qayb qaadanaya xuska 18 May. Kooxdan ayaa ah koox ajaanaba, isla markaasina soo bandhigtay dareenkooda ku aadan sida ay uga qayb qaadan lahayeen xuska 18 May, isla markaasina waa kooxdii ugu horreysay ee xus noocan oo kale ku soo bandhigta dareenkooda ku aadan xuska 18 May. Daawada halkani waa barxadda hore ee qasriga jamhuuriyadda Soomaaliland, waana goobta uu ka bilaabi doono khudbadda uu jeedin doono madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi, isla markaasina ay ka qarsoomi doonto xafladda lagu dabaaldegayo xuska 18 May. Goobtan ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud, gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud Injineer Faysal Cali Waraabe, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Daahir Yaale Kahin iyo ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin u badan xukuumadda hadda talada haysa iyo marti sharaf kale. Markii ay bilaabantay xafladdu ayaa halkaasi hadal ku saabsan ciidanka iyo muhiimadda ay u leeyihiin qaranka halkaasi kasoo jeediyey duqa caasimada magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Sooteelko. Gabagabadii halkaasina waa hadal dhinacyo badan taabanaya oo isla markaasi iskugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale canaanba kasoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dhammaan shacbiga madaxbanaanida Soomaaliland, madaxweynaha hore ee Daahir Yaale Kahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir gudoonka labada gole, gudoomiyaha xisbiga Cid, mas-uuliyiinta ka joogta xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta xisaabta qaranka oo dhan, wufuudda caalamiga ah ee ka yimid daafaha adduunka, dalalka Ethiopia, Kenya, Uganda, Finland, Norway, Britain, EU-da iyo Maraykanka. Waxaan si gaar ah ugu soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia oo wafdi culus ka yimid oo aanu saaxiibtinimo wanaagsan iyo qaraabe iyo dadnimo dhowreen ahayna aad iyo aad si garan soo dhoweynaya. Waxaan soo dhoweynayaa safaaradda Jabuuti, safiirkooda safaaradda Ethiopia, Turkey, hay-adaha qaramada midoobay ee nala degan halkan, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa maanta nagala qayb galay xafladda. Walaalayaal, waxaan hambalyeeyay bogaadin u doonayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Soomaaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan dalkiinna iyo dadkiinu wuu idin ogsaan yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana idinku xusuusnoo doonaa intay Soomaaliland jirto. Maanta oo kale 72 sano ka hor, shacabka Soomaaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xorriyadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadnaan iyo xoog la'aan iyo xiiso Soomaaliyeed ee seejisay gubanimadoodii. Waxa hubaal ah oo aan caadsaarayn in Soomaaliland hal gandheer oo hayaan dheer kadib ah ay kasoo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonaysay xorriyadeeda iyo calankeeda. Walow maanta ay weli Soomaaliland intay hadal iyo cunan qabatay iyo siyaasad aftay ay dagaal qaaran ugu soo qaaday. Soomaaliland waxay leedahay taariikh fac weyn boqolaal sano jirtay, waa maxamedyada Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, halka ay Soomaaliya ka ahayd gumaysigii Talyaanigu haystay, markii dambena ahayd loo dhiibay wixii looga jiray taraskiibka ee Talyaaniga. Walaalayaal, 18 May kuma iman hadiyad layna siiyey, balse waxaa ku timid
ديجا هاليا بربر دعم هو وهاي دكان بولاس انا صورة غالية غوبلا اغون وير ايا كتل ما ترى هذا يدصور ورير انتي لك يانكا بلومبارو هنا سيدي تون كمي ومنه غوانكي تاريخي اها اكاسو بحيشي وينه ايا كاتشي سومالي لان اي مجال برو كوريا سيغال بغولي كوريس كاشكي وغوانكا اسهام صلاة الدين جرادو غورتي يا اوغال يا سياسيين سويمي برو يا غو سكت ما غوبل اوردر او ودا صحيحي ولا ليال صارت كان خصك مراديبه مناسبه ستيتون كمي وحو كوسو بيغبي خيل اينو كاسو بخناي دورشوين يا ترتر صاحبتنمو وا هوبال وحا هوبال اه ان غوشو مربا قفعو ساسنا وا سنها نولوشا يا ترتركا شعبك سومالاد وحان لهي ولا ليال كرسيو صدح حزبي مولا فريسه كلا صدح قفنا مولا فريسه كلا بل سو وحا ان ودا ديقي كلا او ان ودا فريسه كرا دلكينا إنها أوميلا وأولى بوتركا. وحنسسم الوضع وراكرا استعيل احترام سنان عدالة مانتا وحنوحي مدحويني كي دورتي يسعى كي وحودي صاحب بلدي كريتر تبعي ويسوك الميت ولا مسوى مالي لان الله وحقي حقوق موسي. وخضر اسماعيل محمد خضر دنبار يو عداني مقبهية عالمية بدا 24 تي في مقالة هرقيساء.